shidaalka waad ka ilaawaysaa. waxaad soo rareysaa maanta waddankiigu waxa ka jira xumad, waxa la yidhaahdo paracetamol jaban inoo soo iibi. xoolaha ka baxo dooc kasto la eego nolosha dunidu waa dabke. hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa laagu diiriyaa? waa tilmaan la daaho degdeg kuma haboone. asalaamu calaykum. mas-uul, kulankeena shirka goormaa qabanqaabiya? kulankeena shirka keeni inagu kulankeeni waxaad qaban qaabisaa horta manchester iyo man united kulankeedu waa xilli mee la gaari manchester iyo iyo maanti me de mas-uul ciyaarana daawa wallah aga ciyaara isku wanaagsan haddaba diyaari keeni la diyaariyo diyaari habeen dambe habeen dambe maaha anaa kusoo sheegay hore koobkii adduunka midi baa loo dhigan maba daawado wadaayo kuma daawado war taas marka iska timaado iska timaadee waxaad samaynaysaa shidaalka inaga daa shidaalkii shidaalkii inaga daa waa tan shidaalkii laga helay wadanka waa tan shidaal laga helay shidaalka suuqiisa u dhacaya inaga daa kowdhi tanamari shidaalka waad ka ilaawaysaa waxaad soo rareysaa maanta wadankii waxa ka jira xumad waxa la yidhaahdo paracetamol jaban inoo soo iibi iyo dawada xumadda iraabka xumadda oo jaban waynu dul saaraynaa war ma daran ka faa'iideyna waynu qaylanayna inaga qaali ka dhigayna de adar halkaa hoose madow maray adeer waad madmadow hayn halkaa mari bal war ummaddaynu dul saaraynaa inta dhimanna ummaddanu aynu ka faa'iideyna ka bax waxa adigu shidaalkana inaga dee baracetamol iyo dawada xumadda oo aad baa la isticmaalaya marka iyagaynu dul saaraynaa dadkan xanuunsanayna dul saaraynaa maanta waxaynu ka faa'iideynaa baracetamolsha hayadeer war iyagaynu ku qaalisanayna macuusa ka qabo iyagaynu qaali kaga dhigana qaali wey wadar baalashka waa imisa waa imisa ku shilina oo waa qaaliyeyseene
تقالي شو تبغى قلبها يستا؟ وأنا شو تبغى قلبها يستا؟ وقال ما خليك تبالش كي وحكي كل شيء ويا هيا ورمت كده هيا قالك ومت كده هيا ومت قالها كده جينا ما هو لنتي ليك مرات هالنقطتين وكده هيا ومت قالك روح الدنيا هستا ذهب كنا بركانيا صدقي وعين دور دور او ميويه وسوال دعوينا ماذا حد لنيسه وسوال دعوينا ماذا حد لنيسه subak do funki sa bad ko khada shadane ahadi do fam basaso mahad hadik qaday hoy mahad no istajsa allah hoyu miya darkin manta chowga يا شو جميلة ذيك القروح ذا هاي شو هادو قروح بداية الدنيا هولين الله هو يهدى وحن كويدي هولها كبح هو يقطب يقطب هاي نقد داي هاي تيك توك بيك هاي تيك توك صدي وقفين هاي لا قفين ما ترى نياها قفين بعد تايلة النايا دقيسو ما نرش هذا كم تاي أحسن نايا يقطب ما كان كدوك سويان تلقيسو كرداتا عدي دات كيسي اصوت فم بس سويه